beerta waxaa iskale dad soomaaliyeed sida naloo sheegay waa geed camba ah oo aad iyo aad u bislaadeen maasha allah geedka waxaa saaran fiirada waxaa bashi sinsin beertana sinsin waa hoos korna waa cambi meel ka qura oo la dego soomaali dhulka inigaa iskale dhulka soomaali waa soomaaliya soomaali waa laakiin soomaaliya ma ogaada kenya waa lamu aad ba umaadsantay youtube abwaan cabdirasaaq ka baxay.